بسم الله وكفى سلام الله عليكم أردد قيمة يقايا وحديرا يكسو دو هذا عشر كي تطبيع الحدنات كاسو عيوان كيسو يهي والكينوس Practice and Progress في القديس New Concept English Book أيادنا كلا سعطان أرون تسيف The Polish Scientist As he spent his lifetime studying active volcanoes and deep caves in all parts of the world, in 1948 he went to Lake Kivu in the Congo to observe a new volcano, which he later named Kituru. Teziv was able to set up his camp near very close to the volcano while it was erupting violently. Though he managed to take a number of Brilliant photographs. He could not stay near the volcano for very long. He noticed that a river of liquid rock was coming towards him. It threatened to surround him completely, but Tezif managed to escape just in time. He waited until the volcano became quiet, and he was able to return two days later this time he managed to climb into the mouth of kituru so that he could take photographs and measure temperatures the Ziv has often risked his life in this way he has been able to tell us more about active volcanoes than any man alive could say a word there volcanoes we way بولكانو بولكانو ربي ايام عنيه الصميه سدا سدرته مقرانيسا ايادتك سينستهندو حيليهين عريري قدولكا ايو هاركول قدولكا اوبطا ايا صوا لكن واوود رباني اا برقشة دا جهنم صوا برقطا علمي انت الهي او صاحبي هاي هارون تزيف نينك اللقو مقعابو haruun tasiv oo ah uh, the polish scientist synisyahan reer polish ah ama bolan u dhashay has spent waxa uu geliyey his life time wakhti nololeedkiisii waxa uu geliyey noloshiisii waxa uu geliyey sturdying barashada active volkinos volkaanooyinka khatarta ah an deep cavis iyo godadka dhaadheer ama boholaha dhaadheer in all parties ee ku yaalla dhammaan qaybaha of the world ee adduunka ofarakii he went to leage waxa uu aaday balli loo yaqaano kivu kivu balliga kivu ayuu aaday balligaasoo in ku yaalla in the congo kongo oo ah waddan ku yaalla qaaradda afrika islamarkaana awal l odhan jiray unsagaal boqol sideed iyo afartankii hewen to leage kivu waxa uu aaday balliga kivu in the congo oo ku yaal congo sababtee buu u aaday wuxuu u aaday to observe si uu usoo ogaado anew volkino folkaano cusub which taso he isagu layter markii dambe naymeta uugu magac darayba kituru tazif ninka la leeyahay was ableto wuxuu awoodi karayay set up in uu taagto his camb kambadiisii ama tendhadiisii inuu taagto awoodi karayay very close meel u dhow meel aad ugu dhow in uu ka taagto to the volkino volkanada wil intii it volkanadu was erepting ay usoo burqanaysay violently si caraleh si fowdaleh si rabash leh si khatar ah ayuu awoodi karayay though inkastoo he managed uu isagu maareeyey to take inuu soo qaado a number of tirooyin ama tiro berilliant photographies sawiro birbirqaaya inkastoo uu maareeyey inuu soo qaado he could not stay ma uusan joogi karin haddana niyar meel u dhow the volkino volkanada meel u dhow ma uusan joogi karin for very long muddo aad sidaa u sii dheer unotist waxa u ogaaday thad in a river webi of liquid oo dareere ah rock dhagaxa in webi dhagaxoo dareere ah ama dilaandiloonaya ama sida biyaha u soo socda wswxuuogaaday in webi dhagaxa oo soo dareera was coming trts him uu ku imaanayay isaga tooskii it webiga dareeraha ee naarta ah thretenad waxa uu baqdingeliyey khalkal geliyey to surround hareerihii him uu isagu joogay ninkaasi comblidly gebi ahaanba bad laakiinse tzif ninka la leeyahay Managed to to escape in all, oh, Sobasado just in time. Into a He waited with his suitcase with until Ilayo the volcano Volcano, became a kind of quite mid again. Illaiyo Volcano, a kind a suitcase, and he was able to with his in uu noqdo two days later laba maalmood kadib inuu dib ugu noqdo halkaa this time wakhtiga kan ee uh, ma arkaysa dib uu ugu noqonayo managed wuxuu maareeyey ama wuxuu awoodi karayay baan dhihi karnaa to klimb in uu fuulo into the mounth afka of kituro ee buurta kituro afkeeda inuu fuulo ayuu maareeyey so idas sidaa darteed sowthad siuu ki isagu kudtayg uu usoo qaadi karayo usoo qaadi karayay ama si uu usoo qaadi karayo fotografy sawirro wuxuu maareeyey inuu fuulo buurta afkeed si uu usoo qaadi karayo sawirro anmeshir temperaturies iyo ma arkayse cabbir lagu cabbiro her heerkullada tasiif ninka la yidhaahdo hasoven badana riskd wuxuu khatar uu geliyey his life noloshiisii waxa uu khatar ku geliyey in this way habka kan he isagu so hasbian iboleto wuxuu awoodi karayay tell as in uu noo sheego moor wax badan about ku saabsan active volkinos volkaanooyinka volcano khatarta ah dan oo oh, ma arkayse ka khatar badana qof kasta ama nin kasta alive noloshii ama toos macnihii he, he has been ableto wuxuu awoodi karayay to manage inuu maareeyo ee to tell us inuu inoo sheego more about active volcanoes wax badan oo ka mid ah ama wax badan oo volkanooyinka ah

ama reer boland hasspento waxa uu geliyey his lifetime sturdying active volkinos wakhti nololeedkiisii waxa uu geliyey barashada vulkaanooyinka khatarta an dip caves iyo boholaha waaweyn in all parts of the world ee dunida dacaladeeda qeybaha kala duwan in kusaaaboqosideed iyo afartankii went to leag kiv waxa uu aaday balliga loo yaqaanay kivu oo ah in the congo mid ku yaal kongada tobserve si u usoo ogaado neno volkano cusub which he later named kituro taasoo markii dambena uugu magac darayba kituro taziif ninka la leeyahay was iblet wuxuu awoodi karayay set up his camp in kambadiisa uu ka taagto um, ama tendhadiisa uu ka taagto very close to the velkino meel u dhow volkanada ita erapting violently intii ay usoo burqanaysay si halis ah though inkastoo he managed uu maareeyey to take anumbr of brilliant photographies inkastoo uu maareeyey inuu soo qaado sawiro saw badan oo birbirqaaya he couldnot stay ma uusan joogi karin near the valkino meel u dhow volkanada for vey long wax sidaa u badan inotist wuxuu ogaaday that a river of liquid rock in webi dhagaxoo qulqulaya was cmin to him macnihi soo abaarayay etretanet wuxuu qalkhalgaliyey webigaasi srrond him cml gebi ahaantii hareerihii But like he said, as if he managed to to escape and all, just in time into the He waited Usuge until the volcano volcano, became quite a kedeto, and he was able to return. two days later. this time, Wachtiga he can he managed to marry to climb into the mount in Afka of Kituru Ebe Burtakut Kituru so that he could take photographs. si uu markaasi usoo qaadi karayo sawiro anmesur temperaturies iyo cabirka cimilada tasif ninka la leeyaha as oven inta badan risk wuxuu geliyey his life noloshhiisu wuxuu khatar ku geliyay in this way habka kan yaspin ibolet wuxuu awoodi karayay to tell us inuu inoo sheego more about active volkanos wax badan oo ka mid ah volkaanooyinka khatarta than animon alife qof i u noolaado comprehension and practices waxa فهن fahan iyo gabnaanshihi fahan answer this question is not more than 80 words ko where did taseef the polish scientist or, ah, poland go in 1948 di why did he go there what so what did he call it so haruunta sif ninka la leeyahay the polish scientist scynistyaanka reer poland weynti waxa uu aaday leag kiv in congo balliga la yidhaahdo lie kv ayuu aaday in nineten foreigh kun sagaal boqol siddeed iyo afartankii to observe si uu usoo ogaado active volkinos volkaanooyinka khatarta ah hayewi buurtaasoo helator nameta uu ugu magac daray markii dambe tr kituru ugu magac daray labo did he take isagu ma qaatay ma soo qaaday hotografy sawiro ornod misemaya did lafe isagu ma ka tagay id to la ma waxay ahayd inuu ka tago almost atoc isla markiiba mar ornod misemaya di a rver of liquid rock webi dhagaxa oo qulqulaya threatan to surround him isagoo hareerihiisu ma khatar geliyey ma khalkhalgeliyey ornod miemay after taking bcsbaad isugu xidhaysaa saddex did he scape ma baxsaday just in time intay goorigoor tahay ornod misemay wen did he retan goormuu soo noqday had the volkanadu become quite ma qabowday or mise as it stl acti mise weli khatar bay ahayd waxaad isugu xidhaysaa bad iyo w weer xaggee ayaa dih klimb uu fuulay this time waqhtiga kan waa ay sababtee ayaa ih do so sidaas uu yeelay in odert to... comosition waxaaweye curin rit qor baa lagu yiri three or four sentences afar ama saddex jumladood qor using adigoo isticmaalaya the idis given bilow fikradaha hoos lagugu siiyey taaziif ninka la leeyahay went intomounth of kituru waxa uu aaday buurta kituru ayuu aaday so wuxuu arkay the boiling red centr uh, boiling iyadoo ay karkarayso Red Center هل كده هاي برتة ده هاي جدودن عش وحوي دم بسكوي عش دم بسكو عش وحلقوا معنا يا دم دم حانو أركنا رجلاهم بأيانو معنيننا معنوس وحوي فن فنين كأيالجو معنا آه. يا دمبيشا ما دحشوا أقله haraaga ka hara marka ay gubato fanfaniinka ay samayso marka ay gubanayso ayaa lagu macnayn karaa waxaan leenahay lumb of rock a dhagax isagu kululaaday fanfaniinkiisii shouting up qaylo koroqaylin ingreat danger hatar weyn took hotography sawiro waaweyn return to camp xerada ku noqosho maxaanlenamr tusaale waxaan dhii karnaa تسيف نيكل ليه هي went انتو mount اوف كيتورو وحاو ادي اه افكا بورتا كيتورو ايو ادي ان سو وحو اركي the polling ان سو وحو اركي the polling red center بطر دحي اي اه قدودان او كركريسا او بطبضيسا بط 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 او تيقيسا ايو اركي maxaan leena marka center bartankii oo maxaan oran karnaa of the ash ee dambaska anlambis of rock iyo weliba fanfaniinka dhagaxa gubtay ama gubanaya ayuu arkay ahpamaba lambis of rock ayaan dhigi karnaa fanfaniinkii dhagaxa oo shouting up qayladiisu u yeerayso maxaan leenahay rat dr kaasoo ku hanjabaya marka qayladaasi fanfaniinka dhagaxaasi oo naarta ah oo kayladiisu ay hanjab gelinayso ama khalkhal gelinayso ina great danger khatar weyn in ay tahay anhituk wuxuuna isagu qaatay markaasi photograpfis so sawiro ayuu soo qaaday anretunto camp xeradiisuna dib ugu noqday saas oo kale waa dhigi kartaa laakiin si ka qurux badan haddaa doontid waa isugu xiri kartaa letter writing warqadda sida loo qoro rit qorbaalaguyuri six sentences lix jumladood begining with adoo ku bilaabaya eah of mid kastoo ka mida the following kuwa soo socda thank you a mahadsantahay what forifengumaan ka xumaha vermaarrvery aad iyo aad anigu ke structur furayaasha dhismooyinka anbtaa t ayaana la baraya Do you remember Mahasusatabel Guru D sentence to Medehan Kis director 107 for the smitka poolia I wasn't able to anugume an Awodikarian and understand him in an isogufamo. He was able to I would leave Europe Europe in Ukaguru before the war began. Car into Santa Galka Bilaban. So gedi B managed it to Ayam Branina. Can be used to Haloiste Malikrabelu ergas managed to like was able to aloys the Malikrab would. to show si loo so tuso atctiin ficil in ficili hasbiinltd dhamaystirmay u dhammaystirmay successfull si guud leh twaxaad u isticmaali kartaa maawooddii aad u isticmaali kartaa oo tagtada ahayd k rodhismeedka boqol iyo toddobaad kusoo aragtay ama aad ku ar kartaa intaadhilahayd h isagu m aiga ia he isagu so didant agree with me aniga iguma usan raacin adfest markii ugu like horreysay bad laakiinse ai anigu was ibt waan awoodi karayay breswdeham inaan dhacsiiyo meesha aad ka dhiilahayd waxaa dhihi kartaa ama aan dhihi karnaa h isagudt so arwith me isagu iguma raacin ad fest markii ugu like horreysay bad laakiinse ai anigu manaeto rtm waandhacsiikaray ama waan ka dhaadhici karay

nod oxono baa lagu yidri how they hav benusd sida loo isticmaalo loo isticmaalay b suply gelgeli baa lagu yudri udas abto rmanage to in this regraf qormadan gelgeli dnot rfer to dibah ugu noqonto the assage qormada antlo finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga maxaan leenahay ninka la leeyahayt Managed to set up Manlena. A worthy in order to his camp in Ukatak to company some attended is very close to the Velkino Mel Udo Volcano, Mel Adugo, while it was erupting violently. into I see Halisa, also broken. say, though in Castor, he is so was able to Alena, mesh husband. He is. tho inkastoo he was able to awoodi karayay take a number of brilliant photographs inuu soo qaado sawiro badan oo birbirqaaya he isagu not maxaan leenahay he could not stay ma uusan joogi karin near the volkino meelu dhow vulkanada for very long wax sidaa usii badan he noticed wuxuu ogaa thtriver of liquid rock in webi qulqulaya oo e uh, dhagaxa wascmin to isaga uu soo abaarayay to ndhim cambll hareerihiisuu khalkhalgeliyay gebi ahaan bad laakiinse tasiif ninka la yidhaahdo adleedameeshaawaxa uu awoodi karayay inuu baxsado just intay goorigoor tahay ewaited wuu sugay antil de volkino ilaa iyo volkaanadu became qite ay ka qabowdo an h isagu couod ritan waa uu ku noqon karayay baa leeda meesha Two days later, Laumarmot kept. This time, what he say? He was able to climb. What name could climb, handy. This time, what he managed on do? He managed to carry a inu into the mountain of Keturu Burtu Kituro Afkeda, so that so he could take also quite carry photographs, so and measure temperatures. iyo cabirka cimilada c rery dib u qorbaa lagu yidhi ths sentence jumladahanusing adoo isticmaalaya manato plac of cdnot booska cudnutmanatuisticmaal i cudnotget intotown anigu magaalo ma geli karaayo this morning subaxan waxaa leedahay ai igu To get into to town this morning, Subhan magallad ma an angelikirin. Saasad upedalei They could not find mason is The boy Wilke who had run away kaso araray Han They managed not to find mason is in a helan. The boy Wilke who had run away kaso araray Sade. He could not find saguma us in a new job shaqosu. He sagu managed not. To to find ma usan awoodi karin inuu helo nujub shaqo cusub uh, r aniguma aanan tarjumi karin the sse qormada into english ingiriise uma aanan tarjumi karin maxaa leenahay anigumaaanatrjumikaranin uh, uh, tarjabaadkuma aana samayn karan theqormada intnlingrsmaaanantarjumi in karin athy cuntwm uh, iyaguma aysan dabaala karin tori o th to river webiga dhanka kale uma dabaali karin maxaan leenahay they iyagu manage not to swim ma aysan awoodi karin inay u dabaashaan to the other side dhanka kale of the river ee webiga waxyaabaha qaaska adag frwith say farasyada oo say wata ntell iyo tel wata key strctforodhismeedka koob iyo afartanaad ayaad ka heli kartaa hda oo say aanu uh, ka baranayno did he say isaguma uh, wuxuu yidhi anything wax miyuu ka yiri tyu adiga uu kugu yiri about it wax arrinkaa ku saabsan macnida waxa weye he said nothing waxbama uusan dhihin he said nothingna fiiri he neld down waa uu jilbajabsaday waa uu kanbadhuudsaday weeye an said waxaana uu yihi his ryr salaadihiisi tukadayaad doonaysd mr cakexoogaho doolshoo badan pleaze fadlan say so sidaas dheh dheh doolshaan rabaa dheh i am anigu sure waan hubaa it would help way caawin doontaa if you could say haddii aad tiraadid a good word erey fiican hadaad for him isaga aad u dhahdid way caawin doontaa ilaan hadalka fiican waa sadaqa waabaxadiis nebi moxamed ka sugnaa caleihi salaam sida culimmada ay sheegaan he said wuxuu yidhi goodby nabadgelyo iyo nooli kulantay ayuu yidri anlft wa una shaqafeeyay u tegay lfdl say no moreatt blis fadlan say no ha dhihin weeye more about it macnihi waxba ha ka sheegin btel ayaan baranaynaa yespin iboleto wuxuu awoodi karayay tel as <laughs> inuu noo sheego more about volkinos in badan oo vilkaanada ku saabsan kan you tell me ma ii sheegi kartaa anytiat it wax ku saabsankaa blise fadland tell as inoo sheegay istory sheeko can you tell the time in english wakhtiga ingiriis maku sheegi kartaa i antto you anigu waxaan adiga kaa doonayaa tel me inaad ii sheegto the trath runta yoeisagu badana been buu sheegaa if you promis haddii aad ballamiso not tell ha u sheegin anyone qof kale il tell you a secret sir baan ku sheegi doonaa ور موادن او شايق كرنسيكا قديسان بتوين وحا او دحيا ان اوستن ان موريس موريس يا اوستن اكسايس ليلي سبلاي قلقلي با the correct form قابك سحدة of say or tell in the following sentence جملة صوص جملة صوص على هذا الشغلة اسكالة ولتل لكن واسكال ميسان هنا الله باري كو he is isogu only kaliyya five isogu kaliyya واشانشر but like he say he can already he isogu can already horaybu amaxaanheelnahay he isagu kan olready horaybuu horaybuu tell the time watiga sheegi ara u sheegi karaya horayuu wahtiga u sheegi karayaa waa shan jir lakiin macnihii baga wakhtigu uu sheegi karaayaa labo they asked waxay weydiiyeen the prsonr maxbuuskay weydiiyeen seval qesti su'aalo badan but laakinse he isagu waxaan leenaha said nothing aanlenaa ma usandi if yu hadii aad adigu sifu haddii aad sidaa tiraahdid i uswaxaan qiyaasayaa tr inay sax tahay i dtthink u malayn maayo you wold in aad adigu say manlnmstell tell me aad ii sheegi doontid baan leedaaythey ar iyagu soal iyagu waa kuwa sidaasi

hetlsme about wuxuu wax iga sheegaan weeye experiences fik ee khibradaha in the navy e uh, naviga navy waxaa uh, weeye maraakiibta badaha if you haddii aad adigu could say maan leenna metel if you could say haddaad dhihi kartid a good word erey fiican for him haddaad isaga aad u dhihi karaysid he might get the job shaqada waa uu heli karaya ama heli karaya volcanos harun Tassif, the polish scientist has spent his lifetime studying active volcanos and deep caves in all parts of the world in 1948 he went to lake kivu in the congo to observe a new volcano which he later named kitiru that he was able to set up his camp very close to the volcano while it was erupting violently though he managed to take a number of brilliant photographs he could not he could not stay near the volcano for very long. He noticed that a river of liquid rock was coming towards him. It threatened to surround him completely but as if managed to escape just in time he waited until the volcano became quiet and he was able to return two days later. this time. He managed to climb into the mouth of Kituru so that he could take photographs and measure temperatures. Tazif has often risked his life in this way. He has been able to tell us more about active volcanoes than any man alive. peace laughing party. وحا أفك قلاد لقو يرادو سيدو كلا وحاد هاد دي آتلا يتوصالا آد هايسان انه غلا سو حريري كتان إيميل كا دريس كي سو يهاي آدم انكريس آت هاتمايل دوت كوم عوضات كا آد مقشان عشارة وحا إدين سو كارسين أي مستقبل كنا انترنت كينات كا مقشان لغايا بي إيه مسكين كي أستاد آدم انكريس ام معلن آدم انكريس ام معلن تبا لاهارو آدم انكريس اسكده هاد دبا ويحي تلا يتوصالا آد هايسان هالكا آد نوغو سو ديري لها شاك ناي عمل كنا إلهي درتي أقبو متكادو عمل فليسا دي إيبه واركيا سايدا نبطس السفر كوا ونري هاي عشرة ذا وعشرة فريقه فريا وكوبحايا أفكا الصوماليقا ماي يمحا لبادل هجدود إيقوا وين متكا أتقانانا كفا إيدي سوي محايا لغوفكا أفكا وآتكا ويقانا إيوح برشاد أوكا كفعنان كريا هادابا هديه عشر كان عشر كحيقا كورنا لكا لقاتو أرضي يي نفت اللي سو ديبه يلا اسما السيني بلان تنادو